abe fartun waxa la sheegay adiga inay si gaar ah kuugu hed gacan yare meelaha ay ku geyn jirto kale iyo waxyaabaha ku qaban jirtay maxaa la wadaagi kartaa waxa la wadaagi karaa anigu waxa meesha ay geyn jiray wax kasta ayay ii qaban jiray waabkaas waabkaas iyo midkaas xal ay joogteen iyo mid mar bay geyn jiray sax saasi iyo wadi jiray way shaqayn jiray ba harkii anada ii kari jiray ayada gacan yare ay ahayd markii hadda markaas anigu meel aan iska joogana xoolaha iyo waxaas ay wax ka ilaalin jiray xaraa iyo ariga iyo ay raacay jiray way markii lagu fartun waa dhimatay maxaa dalantay anuu hadda nigu waxaan ahay nigu weyn oo waxa weeye waxa anigu qalbiga ka ilaahay inuu iga qaaday ilaahay inuu isiiyay igana qaaday saasaa intay anuu qalbiga ku dhaafay.